taliyaha ciidanka lugta iyo wafdi saraakiil caddaan ah oo uu hogaaminayo oo ka degay galcad iyo halkaasi oo abaabulkii ugu dambeeyey ee ceelbuur lagu qaban lahaa uu ka socdo. dowladda Soomaaliyana waxa ay soo iibsatay diyaarado dagaal iyo hub ay kula dagaalanto ururka al-shabaab 30 sano kadib. muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. mar kasta email kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. waxaan ku hormaraynaa xogaha ku saabsan dhinaca galcad. taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed ayaa waxa uu gaaray galcad waxaana uu hogaaminayaa wafdi saraakiil caddaan ah. halkaasi ayaana xarun u noqon doonta taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed. guutada ugu saraysana halkaasi ayuu isugu geeyey mudane Axmed Aadan Cali. wararku waxa ay tilmaamayaan in saldhigga ugu weyn ee laga hogaamin doono howlgalka wejigiisa labaad ee ka dhici doona Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug in taliyaha ciidanka lugta halkaasi uu ka hogaamin doono. dadka deegaanka ayaa sheegay in aad loo adkeeyay ammaanka guud ee galcad, ciidamadana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka fog galcad sida Budbud iyo deegaano kale oo hoos yimaada, iyadoo la tilmaamay in isku dabaridka dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab si weyn looga dareemayo galcad. taliyaha ayaa si kooban waxa uu u sheegay in la gaaray xilligii looga adkaan lahaa ururka al-shabaab guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. taliyaha ayaa sidoo kale maadaama saldhigiisa uu ka dhiganayo galcad waxaa la fahamsan yahay in uu diyaariyay qariiradihii lagu qaban lahaa deegaanada weli gacantooda ka maqan Galmudug iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. howlgalladii ugu horeeyay ayuu hogaamin doonaa taliyaha ciidanka lugta, waxaase dadku isho ay ku hayaan sida uu u shaqayn doono maadaama Generaal Maxamed Tahliil Biixi oo xilkan horay u hayay uu ahaa nin si weyn uga adkaaday ururka al-shabaab kulana dagaalamay hawdka iyo bannaanka deegaanada fogfog ee Galmudug iyo Hirshabeelle. taliyahan oo dad badan ay ku tuhmayaan in khibrad xooggan uu u leeyahay arrimaha ciidamada ayaa laga warsugayaa sida xaalka uu noqdo, iyadoo dhinaca kale al-shabaab la soo warinayo deegaanada ay gacanta ku hayaan inay ka wadaan dhaqdhaqaaq culus oo military oo ay doonayaan inay ku difaacdaan deegaanadaasi. dadka qaar ayaa tilmaamay al-shabaab in ay ka soo wadanayaan ciidamo aad u tiro badan deegaano fogfog sida Jubbooyinka, ayna doonayaan inay keenaan Galmudug iyo Hirshabeelle deegaanada ay kaga sugan yihiin si halkaasi dagaal iyaguna ay uga galaan. al-shabaab ayaa sheegay dhankooda inay u diyaar garoobeen weerarada uga imaanaya dawladda Soomaaliya ayna isku dayi doonaan in ay fashiliyaan. howlgalka wejigiisa labaad waxa uu bilaabanayaa xilli kooxda al-shabaab culays dhaqaale oo aad u xooggan iyo mid militariba ay wajahayeen maadaama kooxdan la xanibay dhaqaalihii tirada badnaa ee ay ka heli jireen meelo badan oo dalka ka mid ah caasimadda Muqdishona ay ugu horayso, taasi oo saameynteeda dad badan ay rumaysan yihiin in kooxda laga dhex dareemayo xilligan. dhinaca kale dawladda Soomaaliya ayaa waxaa 30 sano kadib ay soo iibsatay hub iyo diyaarado dagaal oo ay doonayso xilligan inay kula dagaalanto al-shabaab iyo cadowga kale ee dalka uu leeyahay. dawladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo iibsatay qaar ka mid ah hubka waaweyn ee marka hore laga mamnuucay in dalka la soo geliyo cunaqabateenna ay saareen beesha caalamka, halka la sheegayo in hubka qaar iyo diyaaradahana ay ku taageereen dawladaha saaxiibada la ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida hoobiyaasha 120 ah, zuugaga iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska oo ay hubku xiran yihiin meelo fogfogna wax ka duqayn kara ayaa dawladda gacanteeda soo galay maalmihii la soo dhaafay kadib markii loo ogolaaday sidoo kalena laga khafiifiyay cunaqabatayntii hubka ee saarneed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. sidaasi waxaa VOA-da u sheegay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin. hubkan ayaa lagu geli doonaa dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab oo wejigiisa labaad iminka uu bilowday. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul ayay u tahay tani maadaama madaxweynayaashii isaga ka horeeyay ay ku guuldareysteen in qaramada midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka ay ka dhaadhiciyaan in laga khafiifiyo cunaqabataynta hub ee saaran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo keentay in Soomaaliya ay ka adkaan weyso al-shabaab iyo weliba kooxihii kale ee dalka soo maray. hubkan ayaan la ogeyn sida loo maareyn doono
maadaama musuq xoogan in badan lagu sameeyey hub aad u tiro badan oo horaan saaxiibada Soomaaliya ay u soo gacan geliyeen dawladda federaalka Soomaaliya ma ahan oo kaliya dawladdan xitaa dawladihii ka horeeyay waxa lagu xamanayay in hubkaasi sidii ku habboonayd aan loo maareynin in dawladda Soomaaliya hub iyo diyaarado ay soo degsato ayaa dadka arrimaha militariga ku takhasusay waxay u arkaan in ay soo afjari karto dagaalka ururka al-shabaab madaxweynaha Soomaaliya ayaa juhdi badan ku bixiyay in dalkiisa laga qafiifiyo cunaqabataynta hubka isla markaana loo ogolaado in hub ka duwan kan ay ku dagaalamayaan ciidamada dawladda ay helaan maadaama hadda isku hub ay yihiin al-shabaab iyo ciidamada dawladda oo marar badan ay adag tahay in lagu kala adkaado xogaha qaar ee soo baxay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uu u xukumi doono hubkan iyo dhaqdhaqaaqiisa halka uu ku baxayo iyo cid qaadanaysa madaxweynaha jamhuuriyadda oo lagu wado maalmahan soo aadan inuu fariisin ka dhigto aadan yabaal ayaana waxa uu doonayaa in hubkan uu noqdo kii guusha u keeni lahaa Soomaaliya oo al-shabaab looga adkaan lahaa madaxweynaha waxa uu degi doonaa galcad taliyaha ciidanka lugta waxa uu madaxweynaha waxa uu degi doonaa aadan yabaal taliyaha ciidanka lugta waxa uu degan yahay haatan galcad waxaana la filayaa in ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyaguna furumo kale ay kala degaan isla markaana dagaalka halkaasi laga hogaamiyo wejiga labaad waxaan saameyn ku lahayn siyaasiyiinta deegaanada xoreynta la doonayo in laga sameeyo oo markii hore wejiga koowaad saameyn xoogan ku lahaa kuwaasi oo dawladda Soomaaliya caqabado xoogan ay kala kulantay wixii ku soo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale mahadsanid